السلام عليكم رحمة الله وبركاته غيرت شرفت له وإيجا أذق وسادري ما مقال كلا صورة في فلوغ هاي أبوغين وهدنا يقص باينا فلوغ kala soo sameeyay vlogii badan oo far badan haddii organization inta uu shaqeeyo of course lag fiican ma leh laakiin wax laan idaanta wax aan jeclahayna waa sameeyaa sawirna waa ka qaada muqaal qurxoon oo uu sameeyaa marka muqaal aan u sameeyay maalin dhaweyd oo raayi ahaanteeda waa u bogey muqaalkaas caadi ma aheyn marka raayigaagana waa rabaa inaan arko daawadeeyay sharafta leh muqaalkaas aan fiirsanaysa haddii aad raayigaagana way siinaysa marka 3 2 1 go muqaalka fiirsateen raayigaaga hoos ay ugu qoreysa qabowga ogeedeen xoogaa waxa waaye cimilada way isbedeshay barafkii dhulka yaalay roob ku daay dhulkii wuxuu noqday moteleel caadi ah waxa waaye haday sinta ama lugta ku baxdo waa tagaysa dabool xoog lehna way jirtaa dhagahan banaanka yaalaan marka vlog haday waa ka saade qabatay waa qadar maanta israacayna ilaa ma kala harne buugi wax ku qoreeyay iga dhamaaday meel internet oo la dhaho espresso intii taqaana taqaana waxay gadaan wax la dhaho chai latte oo macaanki ka batay oo aan caadi ahayn marka xooga jakiika soo siineena sharciya keenay meeshaas la dhahaa espresso house meel aan caadi ahayn marka waxay ka shidan tahay chai latte intii taqaana taqaano chai latte-ga marka okay one chai latte please idaas barasho wanaagsan chai latte la dhahaa geedkan caadi ma aha coffee dayda caadi ma aha markasta aan vlog sameeyo nin dheer oo kamera wata oo laamiga warwareegaya say dadka ii fiirfiiriyaan ilaa iyo maanta lama qabsanin wax cusub ay igu tahay ilaa iyo maanta lama qabsanin sayelna insha allah waa la qabsanaya insha allah waqtigay haatada caadi maaha wallahi ايش ينفع واللي ما ينفع وراه لا ما ينفع ينفع كالي لا ما ينفع ينفع qiyaaray dhibaatadii haysato waa dhibaato aad iyo aad u weyn magaalada aad deganaha waa weyn tahay waana yartahay wax kastana waa ii dhow yihiin waana iga fog yihiin marka waxaa rabaa inaad gato wax oo xaje marka waxaa rabaa inaad gato wax oo aan awoodo magaalada meel kasta inaad ku aado anigoo kaamiradeeda saan u wato marka baaskiil waa ii yaalla marka ma awoodeed inaad inta baaskiil kortid aa wax duubtid adigoo baaskiilka saaran marka waxaa jiro scooter ama electric skateboard labadooda kee fududa ay isleedihiin commentiga hoos igu soo qor magaaladan wallahi waa ku dhibtooda caadina ma ahniyo wax kastaan ugu imaanaysaa qabowna waa ku dilaaya cidlana way ku dilaysaa muqaalka lasoo dhaafa wataa ka hadla horta single life matter haddaada fiirsanin linkiga koraa ka helaysaa wallaahi horta af carabiga lagu maamaya waxaa la dhahaa shakwa ligayri illaah madalla qof aan ilaahay ahayn inaad u dacwootid waa ceeb wax fiican maaha Ladies and gentlemen. What's up, man? What's up, man? All right. Doing okay? Okay. What's popping? Instagram. What's your Instagram? Babyface Ego. All right. That's a good. That's how it goes. Hey, good seeing you, man. All right. Yeah. Stay safe. All right. I like you. Take care. Hello. Hello.
Yeah, people don't know that this place here is my actually favorite place. So, what you telling? What you telling people to do if they wanna come here? Just come by, and we will help you with everything you need. Oh my god! That's so lovely. Oh my god! I'm so really thrilled to see you. The boss, the one and only. The man of the hour, or I should say, the woman of the hour. Ladies and gentlemen, please put your hands together. Yonna. So, is there anything you want to say to the people? Enjoy your life. Repeat that. Enjoy your life. She said it, so enjoy your life. Yonna, good seeing you, boo-boo. Take care, alright? Peace out. Carro. Take care. See you. Bye-bye. Maanta qof aan isnaqaanaa happy birthday leh marka waana boqortooyo happy birthday-geeda in loo dhigo sharciga ka yaalo marka Mari! Kala have a seat, my baby. Kala, they're gonna have a seat. Kala, they're gonna have a seat. Ah, Satin, what did he say? What did he say? What did he say? What did he say? My baby. What video? What? Alright guys, bye. Qiyaarta qiyaar aan caadi ahayn waay marka xogaa waqti waxa la soo qaato aan caadi ahayn yaa walaalaha wadankii degan way Allah ii dhaaf qiyaar qoraxdi waa dhacday fogaadin magaaladan magaalo lagu wareerayay waay marka wax kastan waa arkaysa marka maadaama vlog meeshan ku soo gabagabeeyayno مبروك سيديت كنا جارنا وسبسكرايبر مركب واحد وفرحه شو دوا هذا دمانتينا مقال كان مقال كيسك له قربنا مع السلامة.